madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa madaxweynaha Faransiiska Mr Macron ku eedeeyay inuu duqaniimo ku kacay markii uu cashuur ku soo rogay dhanka internetka, wuxuuna soo hadal qaaday suurtagalnimada inuu cashuur argoosiya ku soo rogo amriga Mareykanka. Trump ayaa Jimcihii wuxuu cadhadiisa ku soo bandhigay fariin uu soo dhigay bartiisa Twitterka, taasi uu kaga jawaabayo qorshaha Faransiisku uu cashuurta ugu soo rogayo shirkadda ballaaran ee Google. Mas-uuliyiinta Faransiiska ayaa ku dooday inay shirkaddu lacag yar bixiso. Maamulka Trump ayaa sheegay in cashuurtu si cadaalad darro ah lagu bartilmaameystay. Shirkadaha tiknoolajiyada waaweyn ee Mareykanka Faransiiska waxa uu haatan cashuur ku soo rogay. Shirkadahayga waaweyn ee tiknoolajiyada Ameerika, haddii uu qof cashuur ku soo rogay dalkooda hooyo kuma soo rogi karo waa Mareykanka. Mr. Trump ayaa sidaasi ku qoray bartiisa Twitterka. Mar goor dambe arrintaasi wax laga weydiiyay, Trump waxa uu sheegay: "Waligay waxaan jeclaa khamriga Mareykanka oo waa uu ka wanaagsan yahay khamriga Faransiiska. Walaa waanan hadda cabin wax khamriga, waxaan jeclahay qaabka loo sameeyo." Mareykanka ayaa dalka ugu ballaaran ee khamriga laga cabo, waana midka ugu weyn ee khamriga loo dhoofiyo, iyadoo Faransiisku ka mid yahay dalalka khamriga u dhoofiya. Wasiirka maaliyadda Faransiiska Bruno ayaa waxa uu yiri: "Faransiisku waxa uu ku dhaganaan doonaa qorshihii cashuurta lagu soo rogay internet." Madaxweyne Macron iyo madaxweyne Trump ayaa aroortii Jimcaha waxay ka wada hadleen in xal degdeg ah looga baahan yahay arrintan cashuurta lagu soo rogay shirkadaha waaweyn ee tiknoolajiyada ee Mareykanka. Dowladda Faransiiska ayaa ku doodaysa in shirkadaha waaweyn sida Apple, taas oo xarunteeda dhexe ku taala meel ka baxsan dalkaasi, inay wax yar uun ka bixiso amba aanay cashuur ka bixin alaabaha ay ku dhex iibiso dalka Faransiiska. Xamdan Mursal Abdullahi, Star TV, Hargeysa.